Shirkadda Laamin ee soo dejisa dawooyinka kala duwan ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka Soomaaliland, iyadoona macaamiisheeda ugu baaqday inay qiimo dhimis ballaaran u sameysay, sidoo kalena ay dawooyin iyo caano cusub u keeneen. Halkaasina waxaa ka warbixiyay maamulaha guud ee shirkadda Laamin, Maxamed Saleeb. Walaal, waxaan kusoo kordhinay carwada intay socoto carwo guuleed gudaheeda ka shirkadda Laamin ahaan inaanu keenay products, productigaasoo qofka ka biinaya hadduu dumarkoo kale haddii ay madmadow haara ay leedahay iyo finanka raadka ku reebay ee jidhkooda saameeyey, iyo waxaan kusoo kordhinoo kale allahu sala calaa maxamed caano faransiisa kuwaasoo ciyaalkeer u fiican koritaankoodana ka qayb qaadanaya. Walaal, waxaan ugu talagalnay dhammaan macaamiisheeda in halkan gudaheeda carwada gudaheeda aan u sameynay 10% discount baan u sameynay dhammaan macaamiisheeda ku xidhan Laamin Pharmacy oo markasta nooga yaqaana ama naga bartay inaan markasta ay alaabtooda ay ka naasilan tahay dawooyinka kale magaalada, tay ahaanna ay ka fiican tahay. Maxaad ugu bashaaraynaysaa macaamiisha ku xidhan Laamin? Waxaan ugu bashaaraynaa walaal dhammaan macaamiisheeda Laamin in ay ka heli karaan goob kasta oo Laamin u dhow dhakhtar bilaasha oo kaadhkiisu free u galayaan, iyo lab tayo leh, iyo daawo qiimo jaban, quality-gooduna aad aad u fiican tahay. 10% discount-ka ee shirkadda Laamin ay u sameysay macaamiisheeda, tan oo ah fursad carwada gudaheeda ay ka heli karaan qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran ka Laamin ahaan. Suhayb Shafeec, Maxamed, Star TV, Hargeysa.